أبال مرينتن وحا كوكول إستي نين مدوب بدن صحافة دو كسو جري نين مركا لغاها اللو نين عيادة كلايا نولوشا عيار أمريكان كأذلو قجي عليها يولي يرادة باسكتبول كحريف كوها مركو هرقيس جوغي واو واو نين مدوب دير بي بي سي كسو شقيني ما أورانا يو أنو يربان دقي سنجري لكن مهنة دا صحافة دا إن انتيك سدو وان سوغلو dadkii aan dhageysan jiray inta aan idaacad iyo mikrofoon bilaabin koor ayuu ahaa inkastoo daada isleegnaahay hadda ninkana ka hadlayo haye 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 Cabdi Salaam Ibrahim Herari wow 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 abaal marintaada daf waa ku imaanay ما شاء الله صعبك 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 عاد عاد صعب يقولي بلا صعبته هاي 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 واتهاي عبد السلام وين عن هذا السياق وغصبا عن دونا انك استوى عن ربيني عن هذا السياق لكن وان سينيا هذا الكوبان باسينيا عبد السلام horta caawade arintu haaye haaye kaliya ma wa haaye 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 and tilaba labada hayd iyo saddex saddexdi siyaabo kale u macneeyeen marka caaw shan baynu ka dhigayna aadiyad baan horta idin wada salaamayaa de horta dhalinyaradan isku tirinayo mascade iyo gruubkiisa isku tirinayay laakiin mararka qaar ayaa waxyaabaha qarkood dareen galiyaan oo oday farsamo ku socda markuu yiraahdo inteen ku dhageysanay markaas aan adeer inta kale waa ogolay bal tanu ka reeb waayay marka mascad caawa waa ka isii gudbiyay raggii aan wada shaqeyn jiray markii shaqada saxaafadda aan bilaabay runtii qarkood way dhali kareen marka laakiin dee sanadada la yitiriya sanadadii inay kama yara marka waan idin wada salaamayaa madashan bilan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intii soo qaban qaabisay iyo inta kala shaqaysay waxaan leeyahay hambalyo labadii reer Minneapolis oo oran jirtay caasimadda Soomaalida American may runtii madashan caawa markaan arkay howl baa u taalla reer Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin caawa ismuujiyeen weliba Minneapolis oo kaliya maahay waxaan qabaa cid kasta oo isku dayda meeshay doonaan Soomaali ha joogaane madashan oo kale inay qabanqaabiso iyagana howl badan baa u taalla waxaan jeclahay in mid ambassador Cali Shariif uu soo qaaday inaan yaro xoojiyo muddadii aan saxaafadda ku jiray waan yar korodsanayaa baan u malaynayaa saaxiibkayna waa ii ogolaanaya qaraabakiilku meel walba u galaay waxaan saxaafadda bilaabay burburkii Soomaaliya markaa jawi kasta oo la marayay intaa waan la socday oo dee shaqadaydaaba daahayd inaan ka warramo waxa Soomaalida la ysku raacay inay yihiin dad aan niyad jabin dad adkaysi badan tusaalaha aan mar walba soo qaatana waxaa ka mid ah tusaalayaasha aan soo qaataan idhaahdee markii El Niño ay ka dhacday Southern Africa ama Koonfurt Africa 79-kii ayaa nin wariyayaasha BBC-da ugu caansan ka mid ah Fergal Keane la yiraahdaa ayaa loo diray region-ka dadna wuxuu yiraahdaa anagu xadka joogna Mozambique iyo South Africa oo daadkii wuxuu yidhi gaarigayaga daaqadiisii u dhaafay gaari Land Rover ay wateen oo duurjoogtii iyo masaskii ay dhirta fuuleen ayaa halkaas oo kale wax nagaga soo baxay buu nin boorso madaxa ku wata ilaahay abuu noo keenay buu ninkii baan yaro isku noo xanuubay markuu noo yibi war xageed ka timo suuri Soomaaliya uu tahriibayaa moogti isagu daadkii buu dhex lugaynayaa baladana gaarigii wateen bay u baqayaan markaasaan ku nidhi buu yidhi daadku sidee buu yahay xaggaa hore wuxuu yidhi buu it's really serious you have to go back markaa wariyiba comment ku darsanayo wuxuu yidhi
And if Somali tells you it's really serious, in the real world, it means it's really, really, really serious. Hi, hi, hi. Marka halka ugu ka noqonay buu. En waxaan idin ku bishaareynayaa maadaama saan idin sheegay aan aad iyo aad ula socday en xaaladaha Soomaalida ilaa 30 sanadood ee ugu dambeeyay in rajo wanaagsan jirto oo rajo aad wanaagsan jirto aniguna waxaan isu diray in rajada wanaagsan aan ka warramo waayo qaar farabadan baa inooga warrama en defadhi ku dirirka iyo sheekadii sagaashameeyadii jirtay waa la soo kabanayaa niyada wanaagga loo sheego reer Columbusna mar kale waa salaamaya thank you thank you thank you waxa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan geeska Afrika iyo magaalada Mombasa lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah ee dhismaha guryaha Wavemark Property Limited oo ka mid ah shirkadaha ugu magac dheer dalka Kenya gaar ahaan magaalada Mombasa ay idin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahoodu idin cajab gelinayo marka ay ishaadu qabato kuwaas oo ku yaala xaafada Yeel ee magaalada Mombasa shirkadda ayaa idin haysa mashruucyo kala duwan sida mashruuca guriga casriga ah ee Kasbin oo ah guri casri ah kana kooban 200 qolka shaqaalaha ilaa 400 qolka shaqaalaha gurigaano si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh kuwaas oo ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad kaas oo isla markiiba ishaad u qabanayso badweynta India una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyay gurigaana waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan security 24 saac backup generator sidoo kale shirkadda Wavemark Property ayaa waxa ay ka wada xafada yeli magaalada Mombasa guriyo kale oo lagu magacaabo Wave Christie Residence adigoo ka helaya 200 qolka shaqaalaha 300 qolka shaqaalaha 4 qol oo dubla kis ah iyo 5 qol oo dubla kis ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyay qalabka lagu dhisay guriyaha ay shirkadu idin kaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar adeegyada kale ee gurigan Wave Christie waxa ka mid ah 3 lift high speed meel caruurta ay ku ciyaarto gym maqaaxi casri ah iswiin boolis ugu jira rag iyo dumar hadaba xafiiska shirkadu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza dabaqa 6aad Links Road Yeeli Mombasa wixii faahfaahin kale xariir nambarada shaashada idin kaga muuqda